waxaanu safar ku tegaynaa maanta gudaha caasimadda daroogada adduunka ee Colombia. waa meel uu dilka dhaca iyo rabshaduhuba yihiin qaanuun. waxaynu maanta ka hadlaynaa Pablo Escobar, mid ka mid ah raggii ugu caansanaa ee daroogada ka ganacsan jiray ee adduunka soo mara. wuxuu guud ahaan dalka Colombia ku qabtay gacan bir ah. waa dilaama tixintici ah oo dadka gumaada, shucuubta Colombiyaanka ahna wada baqageliyay oo ka dhigay qaar noloshoodaba cabsi ku nool. xeeladihii u gaarka ahaa ee uu adeegsan jiray, dhacdooyinkii iyo rabshadihii ugu khatarta badnaa ee uu geystay, iyo habeenkii la qabanayayba waxaa idiin soo koobi doonaa muuqaalkan. laakiin intaanan tafaasiisha u gelin, waxaan daawada kaa codsanaynaa inaad like nagu dhiirigeliso, sidoo kalena subscribe taabatidood nagu soo biirtid si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada dambe soo gelinaa. waxaynu joognaa koonfurta Ameerika, Colombia, gaar ahaan caasimadda Bogota. sanadku waa 1991kii wuxuu Mareykanku dagaal xoog leh oo muqaddaraadka kaga yareynayo ku qaaday hoygii daroogada adduunka xilliga ee Colombia, waddankaas oo xilliga dhoofin jiray 80% ka mid ah muqaddaraadka dunida. wuxuuna Mareykanku xilliga ku qarash gariyay $170 milyan sidoo soo dabar shari lahaa muqaddaraadka goobaha lagu sameeyo iyo cidda ka ganacsataba. intii lagu guda jiray ololihii doorashada jagada madaxweynimo ee waddanka Colombia 1990kii wuxuu ballan qaaday madaxweynihii ku guuleystay xilliga jagada ee César Gaviria inuu dejistay siyaasad cad oo kula dagaalamayo muqaddaraadka iyo sidoo kale inuu diyaarsaday qorshihii uu ku burburin lahaa urur kasta oo ka shaqeysta daroogada, isagoo sheegay inuu gacanta ku wada dhigi doono kadibna uu maxkamadeyntooda u diri doono waddanka Mareykanka. isla xilliga waxay quwadda gaarka ah ee federaalka Mareykanku dhaqdhaqaaq ay muqaddaraadka kula dagaalamayaan ka wadeen magaalada lagu magacaabo Medellin oo 250 kiiloomitir dhanka waqooyi ka xigta caasimadda Bogota, iyagoo markaa korneylo Colombiyaan ay hogaaminayaan ciidamada Mareykanka. ciidamadaasi way ka warhayeen inay wajahayaan mid ka mid ah qoorweynta muqaddaraadka kuwa taariikhda ugu khatarsan uguna dhibka badan. ninkani muqaddaraadka uu sameeyaa waxay qarqiyeen adduunka, waxaana gaar ahaan maalin iyo habeenba si istaba jooga u soo geli jireen Mareykanka. haddaynu noloshiisa wax ka tilmaamno, Pablo Emilio Escobar Gaviria waa nin u dhashay dalka Colombia. waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiga toddobaad ee adduunka ugu taajirsan, waxaanu si raaxa ah ugu nool yahay beer weyn oo isagu milkiyadeeda leeyahay oo lagu qiyaasay 3,000 hektar. wuxuuna gudaha qasriga ku dhex duubaa muuqaalo lagaga wareysanayo noloshiisa, waxaana qasriga ugu yaala meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin kaynbeereed uu ku xanaaneeyo xawayaanada. waxaa sidoo kale ugu yaala garoon diyaaradeed uu ku tahriibiyo daroogada, isla markaana uu isagu laftarkiisa isticmaalo mararka qaar isagoo si qarsoodiya uga duula. waxaanu isticmaalaa marka xafladaha gaarka ah ama meelaha gaarka ah asxaabtiisa uga yeedhato. waxa uu ahaa Escobar mid dhow qoyskiisa, gaar ahaan walaashii Marina, iyadoo sheegtay inuu ahaa walaal fiican, ixtiraam leh, wanaagsan oo jecel. waxa uu ahaa ganacsade ballaadhan oon cidna garab weydiisan, laakiin way uga fursan weyday inuu helo garab istaag iyo taageero. sida awgeed waxa uu shacabka waddankiisa u dhisay madaaris waxbarasho, garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro iyo goobo kale oo hanti guud ah. waxaanu sidoo kale masaakiinta ku sadaqaysan jiray lacagtiisa, iyagoo shacabka magaalada Medellin iyo guud ahaan dadka Colombiyaanka ahiba aad u jeclaayeen, dhexdoodana uu ka noqday haliyey geesiya. laakiin iyadoo taasi jirto, haddana qofkii ka hor yimaada wuu gubi jiray, dili jiray oo gowraci jiray. xitaa booliska, garsoorayaasha iyo siyaasiyiinta muu dhaafi jirin hadday ka hor yimaadaan. wuxuuna u diri jiray burcad calooshood u shaqaystayaal ah oo u cagajuglan jiray amaba dhayal ku dili jiray qofka uu diro. sanadkii 1989kii waxay rabshadihiisii gaadheen heer cusub kadib markii uu diyaarad ganacsi oo hawada ku jirtay soo riday, isagoo uga shakiyey inay muqaddaraadka uu iibinayo basaasayso ama ka soo horjeedo. waxaanu halkaa ku geystay khasaare dhimasho, waxaana ku dhintay dad gaadhaya 107 qof. dhacdadaasi markay dhacday, waxaa weerar qaaday isbatoore lagu magacaabi jiray Beniya iyo koox uu watay oo dowladdu soo dirtay. waxaanay weerar ka qaadeen iyagoo og ninkan taariikhdiisa iyo inuu hore u dilay 400,000 oo askari. markay soo gaadheen askartii gurigii ay ku tuhmayeen inuu ku jiro, waxay kala kulmeen iska caabin xooggan, waanu ka fakaday. waxaanu ninkani ahaa mid mar kasta ku socda maskax iyo xeelad, isagoo ahaa mid mar walba askarta dabina u dhiga. waxaanay noqotay in la qabtaa arrin udub dhaxaad u ah ammaanka waddanka. maslaxadda waddanka awgiina waxa uu go'aansaday madaxweynihii Colombia ee xilligaas inuu soo fadhiisiyo Pablo Escobar, waxaana u soo bandhigay qodobo heshiis oo u dhigmayay sidan: kow, inuu isa soo dhiibo, inuu joojiyo howlaha uu faraha kula jiro ee muujirnimada iyo darooga iibinta leh, kadibna inta u dhaxaysa 4 sano ilaa 8 sano oo jeel galo. haddii uu intaas sameeyo, waxuu madaxweynuhu ballan qaaday dowladda uu isagu hogaaminayo inay dunubtiisa oo dhan dhaafayso.
Pablo Escobar markii hore heshiiska il gaar ah ayuu ku eegay oo waaba aqbali gaadhay, laakiin dib ay caqabad ka qabsatay kadib markii uu ka shakiyay in haddii uu isdhiibo uu heshiiska aqbalo ay dhici karto in madaxweynuhu u gacan geliyo Mareykanka. sida awgeed waxa uu soo saaray qaraar uu ku cadeynayo in isagoo nool in Colombia lagu aasaa uga roon tahay inuu xabsi Mareykan galo. intii lagu guda jiray bishii June sanadii 1991 waxay xukuumadda Colombia ka noqotay qodobkii sheegayay inay Mareykanka u dhiibayso dambiilayaasha mukhadaraadka ka shaqeystay ee wadankooda jooga. arrinkaasi waxa uu ka farxiyay Escobar maxaa yeelay waxa uu dhawaanayay wadada badbaadada, isla markaana muu haysan shardi ama qiil uu ku diido heshiiskii uu madaxweynuhu markii hore u soo bandhigay. Pablo Escobar waa uu soo dhiibay waxaanu heshiiskii aqbalay iyadoo kamaradaha adduunka oo dhami hayaan, laakiin waxa uu watay markaa shardi uu ku dalbanayo in ilaalada ilaalinaya ay noqdaan ciidamadiisa, inuu xabsigu ka madax bannaanaado xarumaha dawladda, in xabsigu la mid noqdo sida gurigiisa oo kale, iyo inay wax walba ku dhex diyaar ahaadaan. dabcanna uu ku waafaqay madaxweynihii Colombia. laakiin bishii Luulyo waxa uu Pablo Escobar dilay laba ka mid ah ciidamadiisii ilaalinayay kadib markii uu uga shakiyay inay isaga jaajuusayeen, wuxuuna xabsi gurigii ku dhex jiray iskaga sii watay hawlihiisii darooga ee awalba uu ku jiray, iyadoo xukuumaddu markii arrinkaa ogaatay ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto. kadib markii 3 wiig oo kaliya laga joogay goortii la ogaaday inuu rabshadihiisii hore ku noqday, waxay xabsi gurigiisii dawladdu dulkeentay 4,000 oo askari, weliba ay ciidanka la socdaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo loo soo xil saaray siday Escobar ugu qancin lahaayeen in la doonayo in loo wareejiyo xabsi dawladdu maamusho. laakiin waxa uu mooday in la shirqoolayo, waxaanu taleefan u diray walaashii isagoo u sheegay waxa ku dhacay iyo in dawladda Colombia iyo heshiiskii ay kala saxeexdeen ka baxday. waxaanu iyada ka dalbaday inay madaxweynaha laftiisa intii la hadasho ay u sheegto inuu ka laabto arrinka, laakiin la hadashayo ugu diiday madaxweynihii inuu ka laabto. subaxdii subaxa xigtay waxa baxsaday Pablo Escobar waxaana la socday 9 ka mid ah ciidankiisa, halka meeshii lagu soo weeraray uu kaga cararay 2 ka mid ah ciidankiisa. xaalku markuu halkaa marayo, madaxweynihii waxa uu taleefan u diray safiirka Mareykanka wadankiisa u fadhiya, waxaanu u sheegay inay xaaladdu cakaran tahay oo ay waajib tahay inuu soo farageliyo, caawinna ku siiyo si alaaliyo sidii loo soo qaban lahaa Pablo Escobar. markii warkii gaadhay aqalka cad, waxay ugu horreyntiiba u soo direen caawin cod ahayd, codkaas oo xadidayay goobta saxda ah ee ku dhuumaalaysanayo mujrimiinta uu Pablo Escobar hogaaminayo. intaa kadib bishii Luulyo sanadii 1992 waxaa soo gaadhay Colombia koox jawaasiis Amerikaan ahayd oo adeegsanayay tiknoolajiyad sir ah, kooxdaas oo loo soo xil saaray inay si waadix ah u soo saaraan halka uu Pablo Escobar iyo kooxdiisu ku dhuumaalaysanayso. waxayna kooxdaasi ahaayeen kuwa adeegsanaya tiknoolajiyad horumarsan oo sir ahayd, markastoo uu taleefan ku hadlana waxay ahaayeen qaar codkiisa dhegaysanaya oo duubanaya. goor ka mid ah goorihii uu taleefanka ku hadlayay, waxay kooxdii ka xisteen diyaarad si ay u ogaadaan sawirana uga soo qaataan meesha saxda ah ee uu ku jiro. howlgal dheer kadib waxay ogaadeen meesha uu ku jiro oo ahayd xaafad yar oo ka tirsan magaalada Colombia ku taala ee Medellin. isla markiiba waxa galay goobtii ciidamo si gaar ah u qalabaysan, laakiin goobtaas oo ahayd goob aad isugu cufan oo dadku ku badan yihiin kana dhisan yihiin guryo isku raranahi. ciidamadii way ka laabteen, waxaanay go'aansadeen in si fiican loogu soo diyaar garoobo goobtan yar ee kumanaanka qof ku wada nool yihiin. 2 bilood kadib waxa si fiican isu soo qalabeeyay ciidamadii, waxaanay galeen miishankii, waxaanay gacanta ku soo dhigeen 12 qof oo ka mid ah raggii ugu dhadhawaa Pablo Escobar. waxaana kaloo laga furtay qadar lacageed oo lagu qiyaasay 2.5 milyan oo dollar. xaaladdu markii halkaa gaartay waxaa xanaaqay Pablo Escobar, waxaanu iclaamiyay inuu abaalmarin $1,000 oo lacag ah siinayo qof kasta oo soo dila boolis, inuu $3,000 oo dollar siinayo qofka soo dila Isbatoora Martinez, iyo inuu sidoo kale $300,000 oo dollar siinayo qofka soo dila dambi baadha Biniya. warbixintaasi markii waddanka oo dhan wada gaadhay, waxaa cabsaday shakhsiyaadkii uu bartilmaameedsaday iyo xubnihii kale ee ka ag dhowaa. baqdin kaliya may noqon, balse waxay shacabku askarta ku dilayeen dariiqa iyo meel walba ay ku arkaan. sidoo kale waxay laamiyada ku wada gubayeen taayir, waxaanay waddankii gelgeliyeen khalkhal. sanadka 1992 waxa la diiwaan geliyay in la dilay 26 askari. sanadkii kaas xigay 1993 bishiisii koobaad waxa Pablo Escobar badatay galdalooladiisii, quwaddii uu lahaana sibay u naaqustay, waxaanu ka cararay qaar ka mid ah xarumihii uu daroogada ku samayn jiray, waxaanu isu gartay inuu dawladda mar labaad isu dhiibo. laakiin markan waxa uu watay shuruud uu madaxweynaha cafis ku weydiisanayo, iyo inuu madaxweynuhu fadhiisiyo howlgabna ka dhigo guutooyinka ciidan ee meel kasta ku baacsanaya. madaxweynihii wuu diiday arrinka. ayaama kadib diidmada waxay kooxdii Pablo Escobar soo kaxaysteen baabuur ay ka soo buuxiyeen waxyaalaha qarxa, waxaana gaariga saarnaa 100 kilogram oo kiimikada dynamite ah.
waxaanay soo dhex mariyeen gaadhiga caasimadda Bogota iyagoo markaa doonayay inay qarax la beegsadaan wasaaradda cadaaladda laakiin way ka laabteen kadib markay arkeen in si adag loo ilaaliyay goobta ay rabeen ciidamo badanna ay ku hareeraysan yihiin maalintaas oo qadarka eebe ku beegnayd maalinta National Book Day-ga waxay baabuurkii wada miinada ahaa dhigeen madxaf ay maalintaa wax ku akhrisanayeen tiro badan oo dadka wax akhriya ahi daqiiqada markuu baabuurkii yaalay goobtii wuu qarxay waxaana halkaa ku nafwaayay 25 qof halka 70 kale oo dhalinyaro u badnaana ku laxaad beeleen 2 cisho marka laga joogay dhacdada waxay dawladdu qaaday olole weerar oo ka dhan ah Pablo Escobar iyo kooxdiisa weerarkaasna waxay doonaysay dawladdu inay ku wiiqdo awoodda Escobar sidoo kalena ay ku qaqabato la taliyaasha u dhadhow inkastoo uu baqdin galiyay arrinkaasi haddana dhibaato badan kala kulmin bishii Abriil sanadii 1993 waxa uu Escobar amar ku bixiyay in weerar kale lagu qaado caasimadda Colombia ee Bogota halkaas oo ay ciidankiisu 12 qof ku dileen boqolaal kalena ku dhaawaceen isla sanadka bishii November waxay laamaha sirdoonka dawladda Colombia ogaadeen in uu Pablo Escobar qorsheenayay in qoyskiisa oo dhan qaab qarsoodi ugu tahriibiyo magaalada Germany ku taala ee Frankfurt iyagoo qoyskiisii ku nool yihiin Jarmalka waxay xukuumadda Colombia telefoon kula xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyagoo ku qanciyay in qoyska dib loogu soo tarxiilo waddanka Colombia dabcan dib ayaa loo soo celiyay dawladana gacanta ku dhigtay waxaana lagu xareeyay xabsi guri bartanka magaalada ku yaala waxaana dawladdu bartaaga juglayn uga bilowday qoyskiisii iyagoo og in meesha uu Pablo Escobar ka jilicsan yahay ay tahay qoyskiisa iyadoo sidaa loo haysto waxa xal ugu soo dhawaaday 1 bishii December sanadkii 1993 xilligaas waxay ahayd maalin ku beegan maalinta uu Pablo Escobar dhashay oo waxa uu buuxsamaysay 44 sano waxa soo wacay wiilkiisii waxaana uu sheegay in qof saxafi rabo inuu bari wareysi dhanka telefoonka la yeesho isla baridii markuu ku jiray wareysiga telefoonka waxa la xadiday goobta uu ku sugan yahay oo ahayd goob suuq ahayd waxaana dawladdu diyaarisay ciidamo si gaar ah u tababaran waxaana ciidankii geysay goobtii laakiin goobta oo suuq ahayd awgeed si gaadma ah iyo si dayday ahba waa lagu qaban kari waayay sidaynu hore u sheegnay dawladdu waxay ogaayeen inuu ka jilicsan yahay dhanka qoyskiisa waxaana ka faa'iideysteen fursad kale oo wiilkiisa kula hadlayay iyagoo mar kale bartilmaameedsaday meesha uu joogo goobtaas oo markan ahayd mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Medellin kooxda ciidamo ee gaarka u tababarnaa ayaa isla markiiba goobta la geeyay kadib markii uu ogaaday Pablo Escobar in la soo weeraray waxa uu la soo baxay bunduqiisii waxaanu isaga iyo ilaaladiisiiba xabada kala hortageen ciidamadii dagaal cabaar socday kadib waxay dawladdu wada dishay ilaaladiisii markuu ogaaday in ilaalihiisii gaarka ah la dilayna waxa uu miciin biday orad waxaanu ka boodayay daaqadii aqalka laakiin intaanu meel fog gaadhin waxay ciidamadii ku rideen 3 rasaasood oo mid madaxa uga dhacday waxaana halkaas ku soo gabagaboobay dagaal soo jiitamayay 16 bilood dagaalkaas oo ay ku geeriyoodeen 147 askari ku dhinteen 117 shakhsi oo waxba galabsan sidoo kalena ku dhaawacmeen 180 qof maalintii la dilay maalintii ka dambeysay waxa loo sameeyay janaasad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen malaayiintii faqiir ee ku noolaa magaalada Medellin dadka danyarta ah oo Pablo Escobar uu arkayay inuu yahay halyey soo majeesta ah inkastoo iminka geeridii Pablo Escobar laga joogo sanado badan haddana waxa wali jira burcad badan oo ku hirbadiriraya suuqii madoobaa ee daroogada iyo booskii uu ninkaan ka soo sheekaynay ka baxay halka daraasado badan oo la sameeyay ay sheegayaan in Colombia dhexdeeda oo kaliya lagu kala gato 5% ka mid ah daroogada dunida taala sida awgeed waxa waddanka loo yaqaan caasimadda mukhadaraadka dunida asxaabta sharafta leh ee kanaalka iftiinka dunida ku xiran hanaga ilaawin inaad like na siisaan si ay dhiirigelin noogu noqoto sidoo kalena aad nagu soo biirtaan oo subscribe taabataan